cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight, dripping lights paint the skies, all because of you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد السلام أمان ولا لحمل البد نذاك جوتين كسرنا الجنه كنا ما أنتوا حايد السد أصحاب تذا ملوح يسقاري رأي سمع سندنا مرك إن شاء الله صحابي وحيابي أكس سمع دا وشوا نكسن أنتوا حاك صوجر جرتي حال حبة وبصلة أنتوا حاك استا فلفل سليد ماج intan hilib ayaan ku soo jirjirtay si waxaan u soo sameeyay si dhub dhub ayaan u soo jirjiray. Halkaan waxaan ku soo diyaariyay bardho oo si dhub dhub ah u soo jirjiray iyadana. Marka insha Allah kooda waxaan sameynayaa bur ayaan tukaysta, malwax ayaan qasanaynaa iyo cusbo. Kadibna insha Allah waxaan hal qaad sukar ayaan ku soo shubtay. Marka insha Allah malwax ayaan qasanaynaa, bakeriga ayaan ku cabirayaa saxaabe burka. أدي قياس تلو بكيري دارت إيه هل بكيري أدي أخي وحرين تا انت قف آتين مركان شغل دلو هل بكيري أيها قص شبي ما شاء الله واي قرع عير أد فضد واي وهمين كي مدها دارت دوق عشين كرتت إيه بكيري قلواد دارت نوتق قرع عن كرتا وحاك داي اونا انت ففولتم اباهنا اسلا مركوا قصاني inta suqaarka karsanaysid leeg sii dhiganaysaa cadaaritan iyada hormarsi malwaxaan daaritan suqaarka hormarsi waxma dhibaayo. Marka saddex bakeri ayaa kusoo shubta saxaabe, biyo ayaan soo qaadanayaa, biyo oo waxyariis qanda meldheer hal qaad sukar ayaan kusoo shubay, waxyariis cusbaan ku shubanayaa iyo hal xaba oo ukun ayaan ku darsanayaa. مرك بيا أو قن تعمل لير أي سوقات تسحب بي خوه قصن هبدأ كنت أنا كنت درايا هذا مرت ماشي أو بيا أو قصي عانت كو قصن كرتة هذا رتنا بيا أديك يخو حنا تحمل لي وعلى وضو بس كو قصن كرتة مرك إن شاء الله سحب سف يعني إيش كده حكي لنا يا أديك نعكرين بي بي أو زائد نعكرين نورمال نعكرين تدواي سيدا عن جيرد عمل لي زاد هؤج العنين مال واحد او قفيف تم السمينة مال واحد كستو جرمي قال لها ايها السمينة ايها دارت ان قفيف اها واوصل من السكر سيد عن جارد لا ادبسة هدا جرمي قارتنا او مد او كستو اذكر قارتنا وكو شبه اكليه برتلا كور اسوق هذا ووريجين له انا مد سعربا او كستو اذيق اه جرمي قال لها انده اركوان قصة ايها سفي عنايا وقراع ايها صحابته ee wa inay safi cala iska dhaxgasho masha Allah ay ku soo baxaysaa markaas sharka sadawada asxaabta dhamaantiina aadadii kaga maxad celinaya sida ii garab taagtiin jisaakala khair asxaabe masha Allah ayaad dad walaalo aad u fiican oo dad walaal oo masha Allah oo wax walba fahma ayaatiin qeyd lahadisii dhamaantiina sida wanaagsan ay la soo hadashin oo aadii kaga maxad celinaya جزاك الله خير دمانتين أصحابي. مارك سفي عنا يا وقراعي إن شاء الله دارت قاع انتا دو قصن كرتا دارتنا برتا انا ودرشد وحاس لو قراعة مارك وياي انكو صدر سنايا اي عاقس نوحا كجري اهل بكيري يحاف او بكيري او شه ايو انت سيا او قادة البكير اي حاف بي ايو كو قصي سيسو لسعود ان شاء الله اديو حاف دريمي سيسو او عن جيرد عملي لو قصي حلي بادم مو هو دريمي كرتا ان اجيل عن تهان ربا وكلي اينا كا كوس كوسانين سفي عنا وقرع ديس كل حق لسيسو ديال ربا أبار أيان قراعة إن شاء الله سحبته على الرواة سفي عن نبي ما شاء الله إيه وصاب حدا بس بجد هذا بجل عن تسل الرواة بيبي أنا ماها نورمال أذي وح أو ما شاء الله أو ده بيبي زاد كريكتر من ورس ما
marka waxaan samaysanaynaa baradhada ayaan rabaa inaa dubo. Waxyaris cusub baan ku darsanayaa. Baradhada waxyarka waan shiilayaa. Sida oo baradhada caadiga oo loo dubta ama lama kadigaya, lakin waxa idoo cad ayaan kasoo saarayaa. Bis waxyarka waxaan rabaa inaa waxyar aan dubalay. Ilaa suqaarka ayaan ku darsanaa marka oo soo bislaada. Marka sugar inta kasoo shiil meesha asxaabe. Hadana asxaabta way soo shiilmatay. Iyadoo sidaan oo cad inaan ka dejiyo ayaan rabaa. Okay waaye, saas way bisashahay. Saas ayaan uga saarayaa. Waxaan soo qaadanayaa warqad ee mandiil ayaan soo saaranayaa saxan. Kadib saan ayaan uga bixinayaa insha Allah asxaabe. Kadib waxaan samaysan doonaa hilbihi ayaan shiilanayaa insha Allah. Marka saas u guraya, kadibna insha Allah hilibihii ayaan shiilanayna insha Allah asxaabe. Marka waxaan saliid ayaan meesha kusoo shibtay. Kadibna waxaan sameynayaa basasha ayaan kusoo shiban shiilayaa. Marka isku shiilmaan hilibihii ayaan kusoo shibanayna insha Allah asxaabe. Waa suqaar aad u fiican oo maasha Allah oo biyina lahayn oo qaleel ah waaye. Oo waxaad rabtid canjeera ku cuni karsid, waxaan ku dhahay malawax ku mac. Aad isku macyi intaan hadaa samaysid tijaabi insha Allah asxaabtada. Hilba yar ayaan kusoo shibtay, waa is dhadhex gelinaya insha Allah asxaabe. Kadibna caraf caraf wixii jeceshahay ku darsad, toon hadaa rabtid, xawaash, waxaad jeceshahay caraf caraf ku darsan kartaa. Aniga waxaan rabaa inaan ku daro keliya xawaash iyo maaji iyo waxyar firfila. Toonta hadaad adiga jeceshahay ku darsa daartidna iska dhaafi kartaa. Kabsar caleen iyo toon daarta isku darsan kartaa, adiga ku xiranta waxaad jeceshahay. Marka waxaan kusoo daray firfishi, adeerta waxaan ku darsanayaa maajiga. Dhanaagkana iska dhadhami, adiga ku xiranta dhanaag intaa jeceshahay. Maajiga daarta cusbada adiga kugu xirta waxaad rabtid ku darsan insha Allah. Marka maaji iyo waxaan ku daray waxyaris cusba ayaan ku daray. Marka dambe waan dhadhamiye, waxyaris cusba ayaan ku kordhiyay waayo waa ku yaraatay. Waa dhadhaminaysa sheyga haday cusbada ku yartahay marka soo bislaada. Waa dhadhamin haday ku yartahay waad ku darsanaysaa, wax dhib ma jiro. Markaas kusoo shiilma asxaabta, fiican ayaan isku shiilayaa dhiicaanka biyihii oo dhalay inuu ku kursado ayaanaba si fiican iskugu shiilmaan. Dhiicaankaas markuu kursado ayaan arki doontaa insha Allah. Alaabteena ayaa kusoo darsanaynaa. Dhiicaanki wixii dhan way ka kursadeen asxaabe. Bardhadii inoo diyaarsaneed ayaan kusoo darsanayaa. Hadaarad barbarooni iyo basal intaasoo jajarsa ku darsa. Aniga dhowd waxaa rabaa barbarooni hadda ma ku daraayay. Waxaa rabaa dhowd markii saxanka aan ku shibto ayaa waxaa rabaa basbaaska oo sida barbarooniga camal ah in aan kor ka saarta ayaan rabaa. Waxyar kuleel meel celow leeyahay laakiin ma isku macan yihiin. Insha Allah tijaabi asxaabe, aad ay u macan badantay quraacdaan. Waxaan ku dhahay mise casho mise sidaa jeceshahay u isticmaal, laakiin waa waxyar aad u fudud aana dhib badneyn waaye. Marka waxaan kusoo darsanayaa xawaash, xawaash dhudhub waaye ku darsan insha Allah saas diyaar ku yahaybo. Marka asxaabe waxaan sii samaysanayaa malawaxi ayaan duban doonaa. Sidaas ayay u jilcantaa asxaabta, saas inay tahay la rabaa. Waad soo qaaday hal qaandadan aan ku cabiranaya aniga, adiga wixii markaas ahaysateed ku darso. Aniga qaandadan aan ku darsanaya oo waxyaaba canjeerada dadan aan ku dubanaa aniga. Marka saas marka ugu shibta saas ayaa birtaada kor ugu soo qaaday, saasaa leedahay. Waxaa ku dhaysaa idina u gargaarsisid inta qiyaas intay gaarayso. Marka insha Allah asxaabe aaday u fududahay tijaabi quraacdaan. Malawaxanan leewaa aad u sahlan. Karaan noqda asxaabta Fatima ila joogta. Marka meeshaan iska socotaaye waxyar saliid ayaan kusoo shibay, kadibna waan gadinayaa.
أنا قد أسحبت في السوق دوتي ما شاء الله هواية. مرك سدان أيان أقول دجينا كل سدان أكو صوضا يا سحبت سدان أقول دوتي خروح بدن إن شاء الله صار دمينا يا مرك صار دمينا كل سلا وندنا سدان أكو صوضا ما شاء الله تبارك الله سحابي سدان أيان أكو صوضا خروح عديني يا سقار كنا سان أي كيس كوس سار بربروني أي دي شيء بس بس كوس بربروني عمل أي دي شيء كرك كوس ساري ما شاء الله صحابك فايدة استاذ كشان سبسكرايب يقسمي لايك يسارك متين وصل إن شاء الله فيديو غني فيديو دم تدف كل مدن مع السلامة.